wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sool ayaa xustay maalinta dhir beerista Soomaaliland 15 Abriil. Waxaana xafladani ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sool. Waxaana ugu horreyn xafladani ka hadlay isuduwaha wasaaraddaas. In la beero dhirta oo dhammaan wadooyinka, guryaha dhammaan lagu beero, shirkadaha qandaraasyada iyo injineerada dhammaan, waxaan u soo jeedinaynaa inayna bixin qandaraas qura qaadan ama bixin ama furaha wareejin ilaa ay ku beeraan dhirtii loogu talagalay. Marka ma jirto dhir dambe oo laga soo rarayo Laascaanood meesha layado Hargeysa ama Berbera. Dhirtan hadda halka taalla, halkan baa lagu beeray. Cid waliba sidaa ha ogaato, wasaaraddu iyadaa hirgelisay oo neersarigasaakaynu taagannahay, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waxyayaasha dhammaan intii nagala qayb qaadatay, iyo hay-adihii kale iyo dowladda hoose dhammaan waan uga mahad celinaynaa. Hadda waxaan taagannahay waa xaruntii wasaaradda deegaanka ee dhirbeerista. Waan ku sugannahay isuduwihii wasaaradda. Waa aragnaa waxqabadka muuqda, waa intaasoo laga sii kordhiyo. Waana qurux badan tahay inaynu helno magaalo qurux badan iyo gobol qurux badan iyo guri qurux badan. Waxaanay tahay in maanta, oo ah maalintii loo asteeyey Soomaaliland, maalinta dhirbeerista, waa aragnaa dhir qurux badan inay halkan taallo oo laga shaqeeyey, looguna diyaargaroobay in maalintaa lagaga qayb galo. Laakiin ma aha inay noqoto maanta oo qura ah, oo de aynu kamaradda ka duubno inaynu dhir qurux badan la beeray, iskuna sawirno, saxaafadda iyo dadkana ka yibinno. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay maalin walba sidaa u socoto. Waxaynu maanta halkan u joognaa oo ah maalintii loo asteeyey maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Soomaaliland, halkan oo ah xaruntii wasaaradda deegaanka neeseriga. Waxaynu u joognaa inaynu maanta daahfurno dhiraynti magaalada ama guud ahaan gobolka Sool. Marka koowaad, waxaan mahad ilaahay ka soo mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo shaqo adag adag u haya bulshada gobolka Sool ee wakiil uga yahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Hawl adag buu hayaa isuduwuhu. Sidaa uu sheegay, maanta anagu dowlad hoose ahaan waxaanu halkan u taagannahay oo aanu qarashkeedii bixinay inaanu ku beerno laamiga halbowlaha ee magaalada Laascaanood dhex mara 200 geed. Waxaynu u baahannahay inaanu shacab iyo dowlad hoose iyo heer gobolba inaynu iska kaashanno saynu magaaladeenna u cagaarin lahayn. Waynu ognahay xilliga lagu jiro abaarta, waxaynu ognahay dhirtu inay wax ka qabato xagga roobka oo meeliba meesha ay ka dhir badantahay ka roob badan. Xilli baynu ku jirnaa abaar Ilaahay naga soo jabiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu ka taxadarno sidaaynu deegaankeena u cagaarin lahayn. Kubar Khadnuuriye, Telefishinka CBA, magaalada Laascaanood.